وفدك جميع وين يسوق شراء عقاشة مشرحين تبل وين تموس سلاح ومدين كودن بيبا كرم يركو قال بحين يجي دجانا دعدين عقل بيد دقمة عيري جابا يا وجهي سيد دجانا ده وقوي دقمة عيري جابا دجانا ده وفدك كرم يركو عقل انت كار قلاش لا كسو مرن يا كلا هاد دجانا ده حاد يدنان وقياس هان مجال ده عيري جابا وشرا بقول يلحن كيلومتر وحنا وفدك برشين كدجانا ده سكو اتكين قاتان كار كدور شوين كا وحنا وفدك دجانا ده سكو سود ويد دونا عدو ترى بدن وستع على مقيان سلام مركزنا وتشيل ده كم وقت سيد وجه ليهن سود وين توفدك waxaan oo horeynti halkaasii ka hadlay odayaashii wax garadka deegaanada xaar iyo dhanaan xildhibaanada iyo waayelada la socda wax garadka iyo boqorada iyo salaadinta waxaan idin leenahay soo dhawaada way idin salaamayna waa mahadsantihiin boqorka iyo xildhibaanada iyo xildhibaanada iyo culimaadiinka iyo cuqaasha iyo salaadiinta inta noo timi ay aad iyo aad baan u hambalyaynay madaxtooyada haddii allaba xildhibaanada nagu soo furtay ee noo yimi aad baan u hambalyaynay wafdidan ballaadhan ee maanta noo timi ee noogu timi meesha la yaadoo dhalan oo deegaanka ah deegaan aan muuse durwa ama si degaan muuse ismaaciil ayaa soo dhaweynaya barakalaafi waanu adinku soo dhaweynaynaa waanu adin salaamaynaa dhammaantiin sidaasaa ula soconaysaan wafdidana waxaanu leenahay wixii tabashooyin cabasho iyo degaanku leeyahay uu doonayo wanaagsanhayna ku beego waxaynu doonaynaa wax wanaagsan waxa wanaagsan ilaahay hayna aqbalo wafdigani noo yimi ee tolka ah ee noo yimi noo soo gurmadana ilaahay waxaanu leenahay waajibkiisa ilaahay ha ka siiyo horta taasu waa taa mid kale oo jirta waxa weeye xildhibaanadu waa jiraan dee waan dooranaynaa laakiin anagu mid nagu soo noqdo ma aragno waxaanu leenahay adigu horta markaanu deesay waa kamtale dhinacoodayana waxa halkaasii ka hadlay odayaashii wax garadkii wafdiga musharaxiinta ku wehelinaya kormeerka iyagoona bulshooyinka deegaanadaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhka waxaana odayaashii wax garadku sheegay inay kabeel ahaan soo xili doonaan murashaxa u matali doona kursiga golaha wakiilada saddex qodob inaanu idinku baraarujinno waa la soconay inaan idinku baraarujino waraaqdaa qaadateen marka kaarka lafta idin yimaado qaata oo had waraaq waxba idinaan fici mayso qofku ka lumay inuu kaarkiisa waqtiga la tacriifiyo la qaadanayo uu doontona waa idinla soconi labada qodob iyo wixii la mida idinkaan idinla soconi hal anagaa sidanayo waxaanu sidanaa haddaynu nahay aanu nahay wafdigan jamacaweyne mise turwa horta xildhibaanadu way badan yihiin ku joogay ku maqanba way leeyihin sidaase laydin sheegay wuxuu xildhibaanku ka iman doonaa guurtida mise turwa ama madax dhaqameynta mise turwa buu kasoo dhex bixi doonaa walaal waxaan idinku la dadaalmayaa oo kelmadan maaragtay iftitaaxii aan ku furfurtay ay iga keentay inaynu sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu baarannaa oo shay walba aynu sunnihii rasuulka aynu ku qaabilnaa waay marka meel isugu yimaado waxa fiican in la xasuusiyo xagga ilaah in la xasuusiya waa waajib haddana waxaanu adduunyo kusoo koobno waxa laga yaabaa inay wax naga xumaadaan laakiinse markaynu kelmadda raacno wanaagsan waxa weeye wax laga yaaba wax badan inoo hagaagaan waxaanu ka hadlaynay kaarka waxaanu ka hadlaynay arrimihiisa waxaanu ka hadlaynay doorashada socota waxaanu ka hadlaynay diyaar garowga socotee kaasu waa kaasu ku salaysnaa inshaa allahu bismillaahi kariim haddii alla yidhi waxayna saaran doorashooyinka safarka iyaga shaqo wuxuu daaranaa wacdigelinta guud meesha leeda muuse saalax beelweynta meesha maraysay ee sida wanaagsan aan ugu soo dhaweyseen waxaanu ka soconnaa hawsha aanu soconnay wacdigelinta guud ee deegaanada muuse saalax socodkaygana wuxuu daaranaa abaanu soconnay kaadharka wixii hadhay wareegyada dambe kuu ka lumay iyo kuu ka jabay iyo kuu ka gubtayba inay u diyaar garowdaan socodkayga saasuu daaranaa in badanna waxaanu galabaxaynay gobollada gobolka sane dhul qayb ka mida waxay kaga soo baxayaan talo waxa uu ku mudaysan yahay inay talo kaga soo baxaan ciddii muuse turwa soo saaro oo muusenimo ku soo saaro isagoo wada socdo oo gacmaha haysaysta oo goobahaasaa ku soo maray ciddii uu talo ku soo saaro in laysu taago nin kasta ajeejeediya nin baa dhahay inaa shaqaafaa leh
أفرتنا إنه كتر حل بانكي قلها بارلمانك سومالي لان شكل كما تشوفوا واحد لشعر لمنصب كي على مدى الله يدي فرط الله يدي كفي غلها وفت ذا جماعة عويل مري سبالها أنا قلت ده واحد بقر كبيرها جرح تيس لكن واحد ويل عقاش إني وحيد بديه أنا قلت هجانهم بانوها بلا جرح تيس كم ده الوقت هنا الحكومة وحوي آدي آد بام ما تتين ده كيو لقن كودن بيجي الشرف طي قيمة يسولوين تو أنا باتين سدا صوا خلاص يدركتان أيان ذيك يعني خلاص الدار مايا دلين تاير إيمانها شو كوب عيسى سيدا نوغو سمين لحين ميل أي دين تسلام كوكو برتان أو قرآن كريم كوكو برتان بان تاسان تعريفين يا إن شاء الله بإذن الله أن كهول قريا أن قرب شوكتنا كلنا قونا يا وحنو مهد علنا تلوينا هالك سيدا شرفت لي قيمة لنوغو سردوية ردنا يوشيتك وفودنا هالك وتي وحويا سيدي لو دردر قرين لها كاربكي عصباق هذا شدودة يبقى قبلنا وحالك عسيك على مرشحين تكلا عبد عثمان إبراهيم أحمد يوسف يا عبد الرحمن علمتان يولو بشير مرتشا مع يجون برشوين كده جنر سوق مهند علي سود وين تبلارنا يوسميا ماذا إلى هاي أدي سيء إلى هاي أدي كواري تدكينا وده دجان هالكنا لنعك استوى حنا قطه وحوي إسكاش هذا أكون بعدين تنسق خارك غلطين كدم به صوص على أفريته من عشو إن شاء الله عدي وكله ما يكاركو إلي قاطان باينا كنت شفتها وعي قل انت كارك المهيبية دي سنوحوي هرين ايداتكو قاد شوي دينا رحيليهين والمشارحين تطاني وضا الصعوطة مشارحين تمربا ميد باتيجي ترو داتكو حد حدان تيريه محايو وضا الصعوطان خرونتي وحنو وضا الصعونا نياد وناك وحنو وضا الصعونا وحنو قرو صناي runtii hashan fuleeriyeena inaana tafraaruq iyo talaan ino tala laan aan inoogu dhalaynin muhiimada ugu weyn ee markaan u socono waxa weey in qofkii warqada qaatay aanu warqadii la tagin oo kaarkii ku soo doonto warqadii ta muhiimka ay waata Adnan Abdul Rashid Ali telefishka caalamiga ee Kelsan TV Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaas la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shell in ka badan 162 dollar caalamka ayaa si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bangigaaga adeegyada Somtel ayaad iyaga ka helaysaa abka Dahab Plus markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus